عيد مبارك أيانو دلنا هاي وحنو كسوغن هاي أفاف كهرة لغا قلو مسجدك إسباهي سيغا إسلام كو لغا أوغا يسالة عيد أضحى وحنا شيرا دب بدن أوكي من يدبوي كقبل كبنادر أما تود نكسو قنقل أيا أسو غاريا مساجدك إسباهي سيغا إسلام كو يكسو عطو سالة عيد أضحى gudaha ayaan u gali doonaa masajidka si aan u ogaano dadka ku ciidaya farxad uu la qaybsano qaar ka mid ah aanu mikrofoonka u dhaxqaadno iyagoo muujinaya sida ay u faraxsan yihiin salaada ciid adha nala socda bismillaah waxaan halkan u hambalyeynayaa ummada Soomaali magacaygu ah Iskriim Maxamed Cilmi oo waxaan inta ugu hambalyeynayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidul adxa waxaan ku hambalyeynayaa meel walba ay joogaan waxaan halkan ka salaamayaa ummada Islaamka meel kasta ay joogaan qaraabadeeda ehelkeyga asxaabteeda inkastoo aan macnaheeda joogo inkastoo الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مقعي هو إبراهيم ديريا سلبان وحن رباينا أن هلكن مناسبة عيد الأضحى كسلامة ومدة الصومالية ميلي جوغانبا وحن ليه عيد وناكسن لما أنت ينكو عيد عيد وناكسن وبرواقا إلهينا وحن كرتشينا إيا سنة كسنة كسين إلهي نقوم كارسيو نبدي ينرل يبرواقو يهرمر إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو عبد الرحمن أحمد ولي وحن كئيما هذا دقمد هذا وحن هلكن كسلامة ومدة السلام كمال في جوغان waxaa la yahay ciid al-adha waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo aabahay dhamaan ummada muslimiinta oo ugu horeeyay madaxweynaha dalka maxamed abdullah farmaajo waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ciid wanaagsan kula caan maantum bixir allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd kula caan maantum bixir ciid wanaagsan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan khaasatan ummada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan raado ciid wanaagsan ciidan ciideeda ku ciida bashbash barwaaqo caafimaad iyo nabadgelyo maanta ilaahay wuxuu noogu sugay oo aan ku dhameysanay salaadii ciida si farxad leh magaalada muqdisho gaar ahaan masaajidka isbaasiga islaamka halkan waxaa ku tukaday kumanaan soomaaliyeed oo madax iyo shacab isku jiro oo lagu kala qaybsaneen taas waxay caddeynaysaa farxadda iyo nabadgelyada iyo jacaylka ummadda ka dhexaysa ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay iscafiyaan in quluubtooda isku furaan inay muujiyaan maxabbad iyo kalgacayl sanadkan waa sanad barwaaqo waa sanad ilaahay noogu nimceeyay roobka meel kastay soomaali joogto inuu ku da-o waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kaaskii dhibteenna iyo dhibaatadeenna iyo dhiigga naga dhaqi lahaa madaxda soomaaliyeed iyo shacab iyo cid walba meel kastay joogaan waxaan rabaa inaan raahdo ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhayr sanadkan maanta ciidan waxay ka duwantay ciidaha kale waa ciid adxa jimce roob kulwada kale waa ka duwantay maalmaha kale aad ay uga duwan tahay waa laba ciidood beeba khaasatan kulmisatay oo jimcaha iyo maalintan kale ah waxaa noo sii raaca waa roobka nagu socday waqtigii salaada ciida la tukanayay oo maanta ummadda inta awooday ay xoolaha qalanayso intaan awoodinna kuwa awooday ee dariskooda ay la qaybsanayaan taas waxay muujinaysaa nimcadda iyo qalbiyada soomaaliyeed inuu ka wanaagsan yahay markii hore in la iscafiyo in la isku soo dhowaaday taasna waxaan rajaynaynaa insha allah in la sii lablaabo si ummadda soomaaliyeed ee wax badan ay ku kala qaybsanayd iskaga soo dhowaato daaleedna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah cabdishakuur khadar maxamed waxaan halkan ka sanaabayaa munaasabadda ciida dhammaan guud ahaan muslimiinta waxaan leeyahay ku ciida kullu caami wa antum bikhayr sidoo kale gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciideeda ku gaara nabad barwaaqo iyo horumar sidaan iyo si ka fiican sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo igu horreeyaan ehelkayga caruurta iyo xaaska iyo waalidka iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caami wa antum bikhayr dal iyo dabad soomaaliyeey ciid wanaagsan waa cabdullaahi maxamed aadam oo ku magac dheer salaamullah guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga tiir ahna guddoomiyaha ku-xigeenka dalladda higsi waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel ay joogtaba ciid wanaagsan nabad iyo farxad ku ciida waxaan idiin rajaynayaa insha allahu inaan guulaysano meel aan joognaba waxaan halkan ka salaamayaa caruurteyda oo dhan qaar jooga kanada iyo qaar ka jooga UK dhammaan ummadda soomaaliyeed waa salaamayaa dhammaan xubnaha ka tirsan ama taageerayaasha xisbiga tiir waa salaamayaa TV-ga qaranka waa salaamayaa tiimka runtii uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo saaxiibkay waa salaamayaa
والله waa maalin farxad leh runtii waa si wanaagsan baa loo ciiday nabad baa lagu ciiday nimca iyo roob baa ka dhacay بسم الله الحمد لله رب العالمين صلاة سلام على ملا نبي بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومضى إسلام كامل كستي جوغا وحنوكو تهدني دين يا مناسبة دعالك وبالله عيد الأضحى على يتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن الله أنك أقبله أعماش الصالحات وناكسن صوت يا صدقة يا صلاة يا خيرات كاد يا كفر بلن وحان الله سبحانه وتعالى نقرر جينا يا عيد عيد هذا سنة كسنة كسينو نوقر سيا برواقة يا بشر نبض يا هرمر يا وناك وحان رجينا إن شاء الله تعالى دادك أخقارهان دادك أفضل صوماليا كوها لا تيغان كستي ملك استي جوغان بإن شاء الله تعالى وناك يا هرمرك يا خيرك يا وناك يا نبض يا كشق يا إن شاء الله تعالى سأسنسكبورنا ومهتنت السلام عليكم